dhawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelano guddoomiyaha gobolka Togdheer mudane Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo ku magac dheer Maxamed Nafaq. Waxa wareysigan u dhici doonaa qaybo kala duwan oo ku saabsan gobolka Togdheer. Ugu horreynse aynu ku soo dhaweyno guddoomiyaha gobolka Togdheer mudane guddoomiye ku soo dhawow wareysigan gaarkaan CBI TV kula yeelanayo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay duxiisow. CBI TV-na aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, ugu horreyntii waxaad nooga warbixisaa xaaladda gobolka Togdheer oo imika ku sugan yahay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka hore xaaladda gobolka Togdheer nabadgelyadiisa dhanka nabadgelyada aad iyo aad boqolkiiba boqol taam weeye. Ilaahay waxa ka baryayna inuu noo siyaadiyo nabadgelyada taamka ah. Min degmo ilaa tuul ilaa miyigeeda waa boqolkiiba boqol waa nabadgelyo, wax dhiba ma jiraan, aad iyo aad u wanaagsan tahay. Xaaladda nabadgelyada afka ku dhufatay, waxaa jira calaamad la saaray gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee bariga Soomaaliland. Maxaa keenay baad isleedahay guddoomiye calaamada cas ee dowladaha qaar ka mid ah ay saareen? Xaaladuhu amniga markii dee la qiyaasayo ama la qiimeynayo wax badan baa lagu qiimeeyaa. Waxaa laga yaabaa calaamada lana saaray inaan dee maanta lana saarin. Waqti fog oo iminka aan daawo weyn dabcan lana saaray baa dhici karta. Laakiin iminka waxaan filayaa haddii lahaydmo si ugu dhaqsiyaha badan in ay calaamadaasi isaga qaadmi doonto. Wax walbana waxaa jira wax caqligaaga iyo damiirkaaga iyo indhahaaga intaba ay qabanayaan oo ah nabadgelyada buuxda ee gobolka Togdheer guud ahaan min degmo ilaa tuulo ay markhaatina ka yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxay ahaateenay localka intaba iyo dalalka maxay ahaateenay aan saaxiibadan nahay dhammaan intaba ayna gobolka Togdheer uu yahay boqolkiiba boqol nabadgelyo. Marka taasi way iska dhammaanaysaa insha allah waqti dhow ayay dhammaan doontaa. Mudane guddoomiye, waxaa jira gobolkan dhowr jeer ku soo noqday muran ka yimid dhanka deegaamada deegaameysiga. Xaggee ku dumeeyey muraamada? Falilaahi alxamdu, arrinka deegaameyntu runtii aad iyo aad bay gobolka ugu fara badan tahay. Laakiin inihii dambe aanu intii anigu aan joogay iyo intii aan barasaab ku-xigeenka ahaa iyo intaan barasaab ka ahaa intaba xal wanaagsan baanu ka gaadhnay. Inta iminka dhimanna gabagabadii ayaanu haddii lahaydmo asbuucan ama asbuuca dambe ayaanu soo gabagabayn doonaa iyadana is-afkarda wanaagsan iyo meel wanaagsan iyo ummaddu inay wada noolaanto wada degganaanto xoolaha dhulkii daaqsinaana dooqsinkiisa loo daayo dhulkii deegaanana la wada dego deegaameyna. Marka sidaasay hawshaasi meel fiican bay maraysa. Waa tahay aynu ka gudubna dhanka waxaa jira qaladaan badan oo kasoo baxaysa deegaano ka mid ah gobolkan Togdheer degmooyinkiisa miyigiisa oo ku saabsan abaaraha xaalada abaareed bal guddoomiye nooga waran. Abdow, sidaad la socotayba muddo lix cisho ah ayaanu kormeer ku soo marnay. 14 degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Togdheer. Waxaa hoos yimaada 250 tuulo. Inta fara badan inta badan degmooyinka oo dhan iyo tuulooyinka inta badanba runtii cagahayagaanu soo dhignay indhahayagaanu kusoo aragnay sidaad sheegayso ama qeyradhaanta kasoo yeerayso wax jira weeye. Abaar runtii aada u baahsan oo biyo la-aanah oo baad la-aanah ayaa horta runtii jira. Waxaa intaa weheliya inagu xoolo dhaqatay nahay dadkii xoolihii xoolihu wanaagsan yihiin. Marka hore xoolihiina wax iiba ma wax suuqa midna ma leh, taasaa waxay keentay qofkii inuu kari waayo inuu biyihii iibsado. Deegaamadaan tagnay qaarkood waxay marisay foostada biyo ah 54,000 iyo 53,000 inta u dhaxaysa ayay maraysay. Sida ay noo sheegeen dadkuna neefkii markii ay soo iibgeeyaan oo is yiraahdaan biyo siista, neefkaasi markii magaalada la keeno ama tuurada la keeno ku dhow marka waa la celiyaa markii wax iibsada la waayo. Sidaa darteed ayay maxay ahaateenay dayn oo weliba biyaha maay saxada aynu naqaano ay kartamada ushadu sameeyaan ayay dadku deyntaan. Marka arrinkaasi runtii aad iyo aad buu wuxuu u yahay arrin halis ah. Waanu qeyradhaantaana waanu dirnay ribootkii u dambeeyana maanta aanu soo saarnay. Dowladda iyo cid kasta khusuusa hay-adu ka mid yihiinna waanu gaarsiinay. Bulshadan haddii lahaydmo gobolka Togdheer
inaan u soo bandhigno culimadiinkeeda ganacsatadeeda ee guddigii abaaraha ee heer gobol intaba inaan u soo dhigno ayaan hadii ilaahay ma rajaynaynaa asbuucan marka arrinkaasi arrin jira weeye baydhaantaasi indhahayagan ku soo aragna guddoomiye ma deegaanka oo dhan muu saameeyey mise waa deegaamo ka mid aha runtii xaaladda degdega meelahan kusoo aragnay waxay u badan tahay dhanka hawdka ayay u badan tahay dhanka waqooyiga isagu dhowaanna roob baa helay meelo badanna runtii biyo way kusii jiraan laakiin meesha aan biyona ku jirin saddex abaaroodna ay isaga dambeeyeen dayrtii hore may helin gugiina ma helin dayrtan dambana kama di-in marka sidaa darteed ayaa weelkii iyo meel alla meeshii biyaha ku shuban jireen ay maxay ahteen ay marnaayeen sidaasina ay qaylodhaantaasi runtii ay u jirtaa taasaa keentay qaylodhaanta xooggan waana dhanka hawdka ayay u badan tahay marka laga tago qaylodhaanta wax kale oo qorshe aad ugu talagasheen deegaamada ka gobol ahaan ma jira qorshahan iminkaan wadno waa kaan kuu sheegay marka hore reboodkii maanta ayaanu dhammaynay cid kastana waanu gaarsiinay dowladda iyo hay-adaha iyo dhammaan heer gobolla waxaan doonaynaa haddii lahayd ma ilaa saa dambe inaan shir u qabanno qorshihii iyo baleynkii degdeg ahaa ee dhiig joojintahaana in aanu ka abaabulo gobolka ganacsateedeeda iyo aqoonyaankeeda iyo isku tashigii reer gobolka togdhee lagu yaqaano haduu yahay qurbajoog iyo haduu yahay qulquljoog iyo ganacsataba inaan arrinka aan samayno haddii lahaydmo guddigii heer gobol ee 17-kii la sameeyena waa la kulmay iyagana haddii lahaydmo iyo culimaadiinka iyo ganacsatada intaba inaan kulmiyo oo ribootkii aanu siino ayaanu haddii lahaydmo aanu qorsheynaynaa sidaasna aanu si degdeg aan u howlgallo heer qaranna madaxweyne jabhada somaliland wuxuu sameeyey guddiga u saaray guddigaasina haddii lahaydmo iyaguna si degdeg ayay siday ballantu ahayd ay usoo jawaabayaan marka arrinku halkaas maraya waa tahay markaynu dhanka abaara ka nimaano guddoomiye gobolkan togdheer jiri jirtay guddi horumarka ka shaqeysa oo la shaqeyn jirtay maamuladii markaa xilligaa jiray guddida waxaa ka mid ahaa odayaashii reer togdheer ee maxamuud aadan dhari iyo maxamed xuseen iyo guddida haseemka ma shaqeyso guddiyadaas qorshaha mid ku jirta inaad samaysaan absolutely aad iyo aad bay noogu jirtaa qorshahaasi sidaad ogtahay guddigaasi ilaahay khayra siiyo qaybna way dhibatay qaybna waa iminka sariir bay saarayhin laba saddex nin ayaa iminka dee kasii tugtugle iyagana waxaan rabnaa inaan la tashi la samayno ballantay ayaa noo socota haddii lahaydmo abaarahan baa naga soo dhexgalay iyagana sidaa ugu dhaqsiyaha badan inaan guddigii horumarinta gobolka runtii ku caanahaa gobolka togdheer ee gobollada kale somaliland kaga caankahaa inaan dib soo yagleelo oo si wanaagsan oo xigmadaysan oo qaybaha bulshada oo dhan ay ka mid yihiin oo ka muuqdaan inaan haddii lahaydmo aanu u asaasno xogtan aanu ka qaadano iyo tashiga iyo khibradana qoladii hore ee tiimkii hore oo iminkana sii jooga hadday ka mid noqonayaan iyaga heer u noqonaya oo hogaaminaya haddii kalena waxay u noqonayaan marjic loo noqonayaan waxay u noqonayaan marjic loo noqonayaan gobolkani wuxuu leeyahy waxyaaba badan oo u baahan in la dayactiro waxaa ka mid a koli oo iminka lagu dhawaaqay in la furay garoonkii diyaaradaha oo laakiin si rasmiya aanu hirgelin waxaa ka mid a iskuulkii jarmalka oo iminka shaqaynaya oo laakiin itaalkiisu meel u gaarsiiba soconaya iskuulkaasoo kale jaamacadihii gobolka togdheer uu ka haqabeelo jaamacado badan baa jira iskuulkaasi wuxuu ka caawinayay dhallinyarta shaqo badan oo shaqo abuura wax qorshaha gobolku ma u sameeyey iskuulka iskuulkaasi qorsho wanaagsan baa iminka socda guddi buu leeyahay heer gobola mashaariic badanna haddii lahaydma waa la rajaynayaa iminkana wuu shaqeeyaa oo hay-adaa mashaariic ka bixiya oo arday badan baa ku xiraysan kana soo baxday lodkii saddexaad baa iminka ka baxaya iminkana waxaan doonaynaa in qorshe loo sameeyo oo waxyaalaha ugu muhiimsan oo dhiig joojinta ah inaanu gobolka markii aanu guddiga horumarinta samayno inaanu la kaashanno arrinka aanu dhaqaajinno oo waxyaalaha ugu muhiimsana sida mashiinna uu u baahan yahay dhanka dowladda qorshaha waa ugu jiraa isaga garoonka oo iminka haddii lahaydma si dhaqso ah isaga loo bilaabayo iskuulka iminkaanu ka dhawaajirnay ee maxay tahay farsamada gacanta iyagana si dhaqso ah ayay loo howlgelinayaa oo mashaariicdaas ay usoo baxayaan dhaqso waa tahay mudane guddoomiye gobolkan aad inta muddada dheeraad barasaad ku-eeganka ka ahayd imkan aad guddoomiyihii tahay waxa jira wasaarado badan oo aan lahayn goobo ay ku shaqeeyaan
qaar baa jira iyagoo u dhowdo meelo wada wadaaga, qaar baa jira guryo kiraa ku jira. In wasaaradahaas maxaa ilaa imika gobolka ka hortaagan in dib loo dhiso? Runtii horta inta guri kiraa ku jirta ama guri kiraa horta ku wada jiraan meel ku shaqeeyaan horta waa haystaan, mid meel aan haysan ma jirto. Kirada iyo budgetkaana dee waxaa bixisa wasaaradda marka land ministerka u ah ayaa bixisa. Laakiin qorshaha sanadka 2022 intii aan imi qorshahan soo jeediyey wuxuu ahaa aan xayteenayaan isuduwayaasha u sheegay in isuduwaba soo gudbiyo kii aan guri kiraa ku jira iyo kii xayteen aan meel haysanba saa horeba u sheegtay in way isma helaan haddii ilaahay idmo ama xarun dowladeed ay ku shaqeeyaan ay helaan oo kirada ay kaga maarmaan. Arrinkaasina isaguna wuu socdaa, waana u gudbiyey wasiir kasta ay khusayso iyo hay-ad kasta madax bannaan ay khusayso. Waan u gudbiyey in budgetka sanadka 2022 gobolka Togdheer wasaaradaha kala duwan loogu daro iyo hay-adaha madax bannaan. Waa tahay mudane gudoomiye, waxaa jira hay-ado badan oo gobolka ka shaqeeya, sida ay dhalinyar ka mid a dhalinyarta gobolka Togdheer ay ka caawanayaan in shaqaalaha u shaqeynaya laga soo qaato gobollo kale iyagoo aqoontii iyo khibradii leh. Weli arintaa ma dareenteen ama ma ku baraarugsantihiin? Way jirta caqabadaas, runtii dadaal badan baanuna ka samaynay, iminkana dadaalkaas waan wadnaa. Inkastoo reer Soomaaliland ay isku mid yihiin, shaqadan marka la soo xayeysiinayo hay-ad soo xayeysiinayso ay dee meel ay ku soo xayeysisa ay leedahay, oo qof kastoo Soomaaliland meesha uu joogo uu xaq u leeyahay dee inuu meel Soomaaliland ay isku mid tahay, reer Soomaaliland isku mid yihiin. Laakiin khaasatan dhalinyarta ee gobolka Togdheer arrinkaas waanu wadnaa, waanu la dareennay, waanu dareensanay, iminkana waanu dareensanay. Laakiin inaan wax ka qabanno oo qorshahaasi iyaga laftigooda ay ka muuqato ay inay xiraystaan shaqada ay khibradda u lahaayeen ama ay garanayaan iyaga inay xiraystaan oo ku tartamaan, marka haddii uu dee ku soo baxo oo tartanka uu ku guuleystana falilah alxamdu, haddii kale uu dee wax kala dareemo musumaasu kale ama meel kale laga soo qaateena markaas iyadu waa wax kale. Laakiin reer Soomaaliland dhammaan marka hore waa isku mid, ninka soo reer Soomaaliland meeshu doono ayuu shaqada dee ka ablay garan kana kala shaqayn karaa. Reer Burco badan baa ka shaqeysa gobollada kale Soomaaliland marka. Laakiin dhalinyarada reer Burco arrinkaas wuu jiraa, waan ognahay, waanu ka howlgalayna, horena waan ugu howlgalnay. Laakiin iyagu inay dareemaan oo ay abligareeyaan oo shaqada ay iyagu u tartamaan waa tahay gudoomiye. Waxaa jira xeerar badan oo dadka qaar ay ka qeyliyaan, khaasatan gobolka Togdheer. Xeerkii hore la nasakhay imika 23 ee midaynta cashuuradka degmooyinka ama Soomaaliland, gudoomiye, xeerkan gobolkan aad madaxda ka tahay aad bay uga qeyliyeen, adigu arrintaa ma dareentay? Horta xeerka sidee uu jiraa waay, laakiin dee waa xeer sharci oo dastuuriya waay, wax ka bedelkiisa iyo kaabistiisa intaba waxaa le golaha sharci dejinta waay inay wax ka bedelaan ama maxay ahaateenay ama ay dee kaabis ku sameeyaan. Laakiin innagu cabashada gobollada kalena la mid nahay, innaguna aad bayn uga qaylinaa gobollada runtii ka qaylaya ayaynu ka mid nahay. Marka iyaga waxaynu ka dhul sugaynaa qoladii deenu sanadka dooranay gobolka aynu ka dooranay ayay sidee uga hadlaan uga jawaabaan ama inay wax ka bedel ku sameeyaan ama kaabis ku sameeyaan iyagun bay u tahay. Waa tahay gudoomiye, waxaa la yidhaahaa maxamed cabdillaahi ibraahim markii gudoomiyaha gobolka Togdheer laga dhigay waxaa loogu talagalay inuu kambeynka adag gobolka ka galo, arrintaa ma kuu muuqataa? Horta siyaasadda dee waa wajiga badan tahay ama kambeyn ha noqoto, laakiin waxaan anigu aaminsanahay 2 sano iyo bad ayaan maxay ahaateenayaan ahaa barisaab ku xigeen, nin gobolka kasoo jeeda gobolka u dhashaa runtii dee waan ahaa. Waxaa filayaa rag badan baa tartamayo, horta wax walba waa iska qadar ilaahay, waana calaf. Kambeynkuna waa jira, doorasho waa la gelayaa, doorasho waa la gelayaa oo dee qofka mas-uulka markii meel la keeno ama kambeyn ha loo keeno ama karti ha loo keeno iyo shaqo wanaag laga arkay, marka dabcan dee wax kasta waa la socon karaa. Laakiin anigu ma aaminsan in kambeyn la keenay inaan gobolkii aan awalba ka shaqeynayay 2 sano ee barka aan ku-xigeenka ka ahaa iminka inaan barasaaf ku noqdo meesha ay maraysay aan ka sii wado ayuun baan dee fikirkayga iyo aragtidayda ay latahay. Maxaad isleedahay doorashada dambe waad filaysaan xisbigeena kulmiya maadaama doorashadii u dhaweyd iminka sii qoyanayd, laydinkaga awood batay gudoomiye? Horta xisbiga kulmiye dee waa xisbi weyn oo guun, waan xisbi kolley dee wax badan soo qabtay, waa xisbi 2 madaxweynada waddanka ay soo hogaamiyeen ay ka soo baxeen. Sidaa darteed waxaan oran karaa dee maantana madaxweynaha haddii xildhibaanadii lagaga guuleystay
madaxweynayaasha laga guuleysanay maanta way helayaan hadii ilaahay doono waa tahay in mudane gudoomiye in wax la yiraahaa ee gudoomiyahan cusub markii uu yimi gobolka in wuxuu la yimi seef kulul oo wariyaal badan buu xiray maanta ugu dambeysay wariyaha jiray ee nin baa jiray dhalinyar oo isagaana wariyahan laakiin social media wax ku qoray in adigu ba tilmaamta ay reer burca bixinayaan inaad ku adadagtay wariyaashii dadka wax qorad aa burinayso ma isku aragtay gudoomiye maya suma arko anigu inaan wax saxaya ayaan isu arka waayo qofka bani aadanka waa khaldamaya ilaahay baan khaldamay laakiin wariyahan horta aan xidhay ma jiro inaa youtuber ah oo runtii dee meel walba caalamka laga qeyliyay anshaxumo wax anshaxumo ah ee ummaduna ka markhaati ahayd oo ummaddu ay ka soo cabatay innaguna aynu aragnay kaman baanu edbinayna maalina maantaana maan xidhina waanu naseexeeyey waxaan ku idhi arrinka hau noqon isna dib uguma noqon inanka shalay baa yimi inankaasi waan ognahay dee dowlad baynu nahay sharuuc baynu leenahay iyo kala dambeyn iyo nidaam baynu leenahay dowladii hore aynu soo maray waa ogtay cabdiyo qoraal baad sheegaysaa guryaha lagama soo bixi jiray maanta xoriyatal qowl baynu helay aaraadeenna iyo fakerkeenna iyo waxba baynu dhiibanaynaa waa sax weeye waxba dhaliili kartaa laakiin aflagaado iyo akhlaaq xumo iyo wax qaranka lid ku ah intaasi dee wax loo dulqaadan karo inaad maaha taasina waa wax caddaynaya inankuna isaga isxidhay dee aniguma xidhay waxa uu isku xidhay dee idinkuu markhaantiba ka tihi wasiiro dhan oo qaranka maxay teena matelaya oo nabadeyn iyo gobol maxay teena runtii xaalad nabadgeliyo iyo beero walaalo ah soo nabadaynaya ayuu wuxuu ku sheegay inay soo bililqaysanayaan gobolka inay soo bililqaysanayaan oo bililqa ay u tageen oo dadka masaakiinta ay dhici jireen oo bililqaysan jireen taasina dee runtii caqligaaga iyo qofkii dee maskax leh adaan kuu dheebay maxay kula tahay aad loomahadsanta in waa tahay gudoomiye ee gebagabadii in gobolkan waxaa iminka maamulkeeda iyo ka degmadaba haya iyo isduwayaasha qaar ka mida waa dhalinyar in weli uu intii aad joogtayna way kooban tahay way yar tahay laakiin dadku waxay ka filayaan rajo fara badan rajadaas reer burca ay qabaan oo ah in gobollada la gaadhsiiyo dib u dhac badanna ka muuqdo rajadaas gudoomiye mid ku jirtaa runtii boqolkiiba boqol baad ugu jirtaa intii iminka aan imi laba bilood baan joogaa 13-kii bishii 9-aad ayaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland ii magacaabay gudoomiye inaan noqdo markii laga reebay gudoomiye kuxigeenkii 2 sano iyo barkaan ahaa intaana runtii waxaan u wadnay aan gudoomiye kuxigeenka ahaa isbeddel badan iyo wacyigelin badan iyo isdhexgal bulshada iyo inay dhalinyaradu gobolkooda ay wax ka bedelaan hadday tahay warbaahinta hadday tahay aqoonyahanka intaba ay kiciyaan oo ay gobollada kale la tartamaan si ay indhaha gobolka ay maxay teenay ummadda ay u aragto inuu yahay gobol istraatiijiya gobol runtii dhaca Soomaaliland meesha ugu istraatiijiyaysan ugu wanaagsan taariikh badan oo fac weyn leh sidaa darteed ayaanu mar walba aragtidaas runtii waan qabay iminkana waan qabaa isduwayaasha gobolka waa sidaa sheegtay waa dhalinyaro iminka intaanu nimi qorshaanu samaynay 4 tiim 4 group ama 4 guddi ayaanu u qaybinay isniin dhaafna waanu u shirnaa gruubkaasi waxay soo qabteen iyo wixii horumar ay arkaan iyo wixii gobolka ka dhiban iyo meelaha aynu jeegsanayno ayay maxay teenay soo bandhigaan wixii aanu ka qabanno 15-ka cisha ama 2 asbuucna asbuuca dambe ayaanu kaga shirnaa wixii noo qabsoomay iyo wixii noo qabsoomin runtii dee meel fiican bay maraysaa sidoo kale dee golaha deegaanka oo ogtahay dhalinyara haysta aqoonyahana iyagana waxaan ka rajeynaynaa inay wax badan runtii ay qaban doonaan iyaguna inkasta ay cusub yihiin oo 6 bilood ay joogeen ummaddana markuu qofku cusub yahay in jaans la siiyo aan markaba lagu qeylin oo lagu buuqin ayuunbaa maxay ahteenay wanaagsan reer burca waxaa lagu yaqaanaa inay iska hadlaan oo hadal badan yihiin oo ay wax dhaliilaan laakiin marka ay ficil noqoto iyo waxqabad noqoto ay soo jeensadaan dadka wanaagsan oo ka ficil badan oo madaxda kala shaqeyn og runtii ma jiraan laakiin waxaa lagu dhaliilaa inay hadal badan yihiin oo dee markaba ay seefta bannaanka yihiin taa waxaan odhan lahaa reer burco sidaas ugu tashan jirteen ee wanaagsanayd ee qurbajoog iyo qulqulajoog aada isu kaashan jirteen taas umbadiyaad u nahay inaad maxay tahay nagula shaqaysaan annaguna idin kula shaqeyna haddaan nahay maamulka gobolka waa tahay intaa waxaynu ku soo afmeeraynaa waraysigii koobnaa aynu la yeelanaynay gudoomiyaha gobolka togdheer mudane maxamed cabdillaahi ibraahim oo ku magadheer maxamed nafaqo intaynu waraysiga mid lamid ku kulmayno waa anigoo ducaysanay xiis cabdiyey waxaan idinkaga tegnaa sidaa amaano allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu